wararka telefishinkan saab tv kasoo gaaray magaalada Gurceel ayaa sheegay in galabta ay kooxda ahlu sunna ku soo rogaal culiyeen magaalada halkaas oo ka dhacay dagaal culus wararka ayaa sheegay in ciidamada taabacsan kooxda ahlu sunna ay dib u qabsadeen goobii dagaalka saaka laga qabsaday iyadoo ciidamaduna ay joogan qayb ka mid ah magaalada halkaas hor fadhiyaan kuwa dawladda sidoo kale warbaahinta Soomaaliya waxay ku warantay in ciidanka ahlu sunna ay dib ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Gurceel ee xarunta gobolkaasi Galgaduud kadib dagaal qaraad inkastoo aanay jirin cid ilaa haatan si rasmi ah u xaqiijinaysa khasaaraha dhabta ah ee ka dhacay dagaalka Gurceel haddana wararka ayaa sheegaya in kooxda ahlu sunna wal jamaaca ay heshay gurmad ciidan isla markaana ay qabqabtay maxaabiis inkastoo aan lahayn in tiro iyo xaqiiqo rasmi ah oo wararkaasi ku saabsan wararka ayaa sheegay inay jiraan khasaareyaal isugu jira dhimasho iyo dhaawac qoonmaal islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi Siro dhaqanka suuban ducooyin soqor fatwa ama islaam una dir hal shan eber